gabadh iyadoo yahuudiyada masjid gashay iyadoo islaamana. أنا مركب وحى هيا قصة قبل يدو يهودية ده مسجد كشيء يدو إسلامنا كسب أحلى قصة عجيبة أهلية قصة ده فاضم على هذا قبل وحى سجد يلا بتشير ويا تعديد قبل ده قصة ده ده يلا كبر ما يسمعك أنا وحى لا هذا هاي وحنا هاي قبل سجد يلا بتشير وأنا ها أن هاي ستنا دين تيهودة waxa caday muddo fara badan in maskaxdaydi iyo noloshaydi jahwareer nololeed ay isu wajahaan aad inaan isugu daba meereysto aan isku buuqo ayaa dhacday ka bacdi waxay tireen waxyaabaha ugu waaweyn ee suudiinayna waa su'aalo nafsiyana ayay noqdeen oo la xiriira diinta ama shakhsiga إلهي دينتي كتران بوق يعني دينتي هيستو بوق مركا دينتي إسلام كا تكري يعني فرقية دا ودح دحايا ديمها إنا قبار دي بادو سؤالة بدنو نفسينا ونفتي دا أه سايو إهشو إنا ديما بدن بادو وحينا لايض هاي دينتا يهود آد بانو قواريري وكواي جوا بحن دوني تكريستان كنصي دوك وحي ترمال مال مها كمدا واحد عذي جامعة دا وحان كدقيني بيتر لندن waxay tiri waxay dhawaa qoys carbeed oo islaam ah waxaan damcayn in qoyskan carbeed ee islaamka aanu dhawaado waan u dhawaaday maalin walba waan la sheekaystaa waan salaama marka jaar way haayeen markaan sii baxayna waan sii salaamayaa markaan soo galana haay baan leeyahay waxay tiri maalinkii dambe baa hooyadii qoyskan ayaan la sheekaystaa waxay tiri waxyaabaha qoyska markaan gurigooda galay la tacajabo waxaa ka mid ah deganaanshaha iyo quruxda iyo nashaadka hooyadeen iyo gurigan ka muuqda ahdiya xataa aniga tan noloshaydu waa tu buuqa si kasta oo nolol qurux badan aan u haysto haddana waa mid ka dhiman laakiin qoyska marka gurigooda qabow baa kasoo baxaya iyo deganaan tan waxa tiri hooyadii baan weydiiyey wax ka weydiiyey bal qabowgan yaa noloshan hooyadii markaa waxay tiri waxay iigu jawaabtay diinta islaamku waa diin dumarka xaqeeda siisay caddaysayna qiimaha ay gabadhu sawjkeeda ku leedahay ama ninkeeda iyo qiimaha ay makaankan ama gurigan ku leedahay waa mid qiimaysay ay tahayna deganaansho iyo farxad waxay tiri maamada hadalkeedu wuxuu igu sii dhiirigeliyay in aan baaro diinta islaamka muddo ayaan baadhayay marba meel baan ka baadhayay maalinkii dambe waxay tiri waxa dhacday anigu oo kusii socda gurigayga ayaa waxaan soo maray meel uu ku yaalla masjid masjidkii baan ku leexday masjidka waxaa dhex jooga imaam aada u ixtiraam badan oo nin aada u dheer oo cad oo qurux badana waxay tiri quruxdii iftiinkii ka baxayay ayaa indhahayga soo jiitay si ixtiraam le waa wuxuu iga codsaday inaan ka xijaabto waan timahayga ka qarsado waxay tiri waan ka xijaabtay masjidkii baan galay waa fadhiisanay waxyaabo badan su'aalo fara badan ayaan weydiiyey wuxuu ii siiyey aayado ku qoran luqadda ingiliishta oo ka hadlaya diinta islaamka waxay tahay deganaanshaheeda nolosha qiyaamaha ilaahay iyo qofka waxa u dhexeeya jannaya naar inay jiraan dhimashada ka bacdi waxyaabo fara badan aayado cadaynaya buu markaa siiyey waxaa jira aayadii baan akhristay kuwii laftooda ididiilayay sii geliyeen farxadna way ii noqdeen waxaa jira waxaa dhacday inaan isku dayo inaan haddana buugaag fara badan oo ka hadlaya diinta islaamka inaan dub ugu noqdo oo aan akhriyo sidoo kalena maalinka toddobaadkii masjidka la isugu yimanaya ee muxaadarooyinka inaan ka qayb galo si aan wax uga fahmo diintan islaamka sidii bay kaga qayb gashay sidii waxay tiri muddo laba sano ah markaan waday aan baadhayay maalinkii dambe aan go'aansaday inaan ku biiro diinta islaamka bay-aday markaa gabadhani rabiira ku kortay way bay-ad yuhuud ah guriga ay ku biirtay hooyadeedii aabaheed waa yuhuud subxaanallah ilaahay qofka soo xadaynaya unbaxadaysan baa la yidhaahdaa
واحد عادي قبل سيدي إن يكون قادة تيدين تا إسلام كا كنا إسلام تا نقطة قبل إسلام نرول إسلام كده حنول هذا قروح بدن أركا دين تو نستيح إسلام كي دين تي إن إحنا حاجي سنو عدي لحي كده أنت أصلا شيء كده أكو سو قبل قبلين هنا واحد شو غنا قنتي قبل قبل دي برنامج كشيكون يقصي بيا تي في وادي كي من يحرم تما قال ده هرقيسة ثاني يقول أنت ده مرة وأنا قصي مي حسن ري يا ربي رحمة ديري يا إيدي له سداسي يا نبادي قليه